magaalada Johannesburg xaafada Soomaalida ee Mayfia maalmihii la soo dhaafay waxa ku soo badanayay dhaca loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasii waxa la iska dhaca telefoonada gacanta baabuurta mararka qaarna waxa la isku soo jabiya guriyaha ayaa la isku soo jabiya xilli waxa la maraya ee run ahaantii gabdhihii Soomaaliyeed laga siibto dharkii dhaxanta ay ku labisnaayeen walaal lagu jiro waqtiyada qabowga labaatan iyo dhowr habeen gudahood 37 telefoon ayaa lagu qaatay inta la og yahay waxaan la ogeynaa way badan tahay nasiib darro dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda amniga CPF ta loo yaqaan ama community police forum iyo jaaliyada ama community boen Somali community boardna waxay wali isku fahmi laayeen sida iskula shaqeyn lahaayeen arintaasna ay mir dhal oga sameyn lahaayeen waxaan mikrofoonka raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle la dhaxmaray qaar ka mid ah jaaliyada waxaan booqday qaar ka mid ah gabdhihii dhibaatooyinka ay soo gaartay oo wax ka weydiyay sida ay dhibaatooyinka u dhacday sidoo kale waxay la taagan mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo laga qaatay telefoonka walaal soo dhaw magacaan Afifa Maxamed Afifa Maxamed bal sidee wax u dhaceen sideena telefoonka laga qaatay gurigeyga kasoo dagay dukaanka imaaday waxaan wacanay taksi inta taagnay annan todoba gabdhooda dukaanka ku joognay kan gabar ka mid ah waxay dhahday lixdii iyo baray ahayd rooba da'ay qof meesha jooga ma lahayn qof walba gudaha ku xareysnaa ani marka gabara waxay dhahday waana lahaaya saddex nin soo gashay marka ma ay kala wareegay irida ka baxnay baskoolada madaxa iga saaran aan ka warhelay aan baskoolada madaxa iga saaran marka ka warhelan waana la wada baartay qof la taabtay ma jirin laakiin baskoolada aan ugu baarinay waa cabsaneen anaga ma ahadlin lacag la qaatay aanu cadadkeedu intu ahaayeen afar kun ahayd iyo ma aqaani iyo saddex laba iPhone 13 Samsung la qaatay toddoba gabar ahayd markaa laba iPhone iyo hal Samsung la qaatay ha gabdhaha kale jaakadahay ugu jirtay and then markii anaga kadibna la weydiiyay la dhaa taleefannada intay in kugu jireen oo dhana jaakadeena ugu jirtay waxaan maqlay second habeenkii ku xigtay gabdhaha jaakada laga siibanay so I think in qof Soomaali la shaqeynayo jaakada laga siibanay waa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaxnool gabdhaha Soomaaliyeed oo Mayfi ku nool so safe manihin taleefan qaali ah iska wadana magaalada iska dhex soconayna qofna safe gareynayso malahan walaalaheena marka u sheegno Soomaalida iyo community ee dadka meesha jooga mana safe gareynaa wala iska keen qosliya soo waxaan ka codsan lahay in abniga Mayfi la sugo iyo amaanada gabdhaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaalida hantidooda ma markii koobaad ay arrintan xaafada Mayfi ka dhacday ha anaga markii koobaad ay nagu dhacday way bad waa maqli jirnay inay dhici jirtay bad anaga markii koobaad ay nagu dhacaysay ahayd haga ya marka dhalinyarada amniga maxaa lagu baaqaysaa ani dhalinyarada amniga ma kala ka saayay iyo jaaliyada ma ka saayay actually laakiin waxa ugu baaqaya in nala safe gareeyo oo amniga la sugo oo taleefanadana loo babaadiyo oo wal iska yaqaana Soomaali taleefan qaali inta iska soo gaatay iskaga xarakoonay ani 1 week ma wadin iPhone 25,000 ka soo baxsho ahay isla markii ay laga qaatay still taleefan ma gadan imaan iyo jabsanaa bigu saas leey mid kala da soo qaatay ama laga qaataa ya هذا ما سنتهي هذا مدن ما يعيد هو أمر عثمان دكان كان جوكني دكان كان جوكني قبل أنا قط الضوء يا توجا نصو قلين توجا دي أنت تجنا يريد كصو قلين ما كصو قلين وكهر تجني ما كهر تجني محلها بستار ده نصو بحين بحين قاتين جد احتلافن oo laba oo iPhone yin iyo hal oo Samsung ah inta kale alxamdulillaah weyno badbaaday marka waxa ahayd 6:30 meelahaas adiga 6:00 iyo 39 daqiiqo meelahaas ay ahayd xiliyada maghribkii ahayd ha salaad lagu maqnaay marka qofaad ku joogtay toddoba ugu jirnay dukaanka toddoba ku aheen toddoba gabdhaha ahayd toddoba gabdhood ha marka nimanka meeqa ahaayeen nimanka waxa ahaayeen 3 hayey ma qoriyo teen qoriyo teen laba qoriyo wadatay halna gacmo waxba ku wadanin hayey waana ba ha takas wajigooda mu xirnaa mise dad waji furnaa no wajigooda u furnaa hayey wajigooda mu xirnaan hayey takas inta raacatay ama xayirsatay oo daba kacday ma jirtay miya oo ama ma waa daba raacnay waa daba cararnay marka goolatada ka fiirinina waa weyn qof kale oo raadisan ma lahan jaaliyada iyo dhalinyarta amniga u dhaqdhaqaaqdo maxaa lagu baaqaysaa waxa ugu baaqi lahaa inay tuugadaan iyo waxaan ay naga cilshaan oo isku soo baxaan baaqaso ay su'aasha amniga ay weydiisay runtii waa mid jirto amniga darada waligeed way jirtay wayna jiri doonta maalmahan laakiin xogaa way soo ziyaday
oo saad aragteen oo maqashayeen gurubada mar walba dad moobil laga qaatay gabdh ka tiina iyo dhiga laga furtay dukaamo la dhacay baawro la jabsaday baawro macna la xaday wixii way soo ziyadeen de sidee wax ugu qaban karnaa anagu dad raydaanahay community aanahay hadii community geen intaan isku iimaano dadka wax garadka ah aqoonyanka ah isku yimaadaan iyagoo kaashanaya dawladda iyo dhalinyarta CBF taaya waxaan aaminsanahay in wax la qaban laakiin waxa muhiim ah in la helo dad amniga ku takhasusay wallahi aniga kula hadlay lafteeda dhowr jeer aqoor lagu qabtay irideeda waliba gurigeeda iridiisa maay guriga xaafad irida guriga irida ha maxalaha dhalinyaro lagu qaadanayo arrida galaayo oo waan arkay lagu qaadanayo hortiida lagu qaadanayo waxa taa qaar jaakada laga siibtay moobada laga qaatay laba group oo kala arkay oo hortiida wax lagu qaadanayo yarkay la degan irida lagu qaatay soo albaabka furayo waa lagu qaatay maxaa dhahay moobilkiisa lagu qaatay marka waxaan wax waa wax aniga ugu dhaco wax adiga ku dhici kara wariyaha oo wax cid walba oo habeen walba dhaca waay ha marka de waa in hordada ka kacna oo maraad ugnaa intan ka badan de waxa iimaaneys in hadduu la ganacsan waayo oo la shaqeysan waayo ha ala ma santa baada shabeel TV sida wanaagsan ay community ugu shaqeynayso warbaahinta sharafta iyo qiimaha badan shabeelle aadan u taageersanahay mar walba waa maasantihiin walaal runtii xaaladda magaalada Johannesburg gaar ahaan xaafadda Mayfair waayada dambe waxaa ku soo badanaya niman tuuga ah ee waddanka Koonfur Afrikaanka u dhashay taleefannada kuwa dafa iyo dad bistoolada wata oo guryaha iyo dukaanada galo oo dadka shacabka ay mar aan digtoonayn sikidis ku dhaco marka waayada dambana waxaa socotay dood sidii loogu hortagi lahaa barnaamijkaas baraarug bulshadeed haddii uu jiraa baraarug community uu jiraa insha Allah ta'ala waxaan filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay xal u yimaado kulli barnaamijka waxa uu muhiimadiisa ay leedahay inay u istaagaan culimada diinka Soomaaliyeed ganacsatada iyo dhamaan dadka activists u dhaqaaqa bulshada marka insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa miro dhal badan inuu ka iman doono waana soo dhaweynaynaa qaabka ay wax u socdaan insha Allah ta'ala waxaan leeyahay in kulli baaqa aan diray wuxuu yahay waa mas'uuliyad wadareed loo baahan yahay qof walba oo muslim ah oo Soomaali ah oo ku nool xaafadani Mayfair Johannesburg inuu istaago mas'uuliyad gaar iska saaro go'aanka uu qaadanana ay tahay go'aan midaysan oo la leeyahay bulshadan in arruur ha noqoto haween ha noqoto dadka danyartana gaar kale ha noqoto inay baahiyaha gaar kale ha noqoto Cabdi Rashid Hussein Karaas Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle magaalada Johannesburg xaafadda Soomaalida ee Mayfair. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.